maalin wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkan xulashada wararka ah u diyaargarooba wararkeena maanta Arbaca 28 Abriil 2021 qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka ah qaraxyo ismiidaamin ah lagu qaaday xarunta taliska ciidanka asluubta tirada dhimashada oo sii kordhaysa qasaaraha ka dhasho sii kordhaya xogihii ugu dambeeyay qaraxa ismiidaaminta ah sidee loo fuliyay maxaa ka jira in al-shabaab halkaasi ay askar badan oo asluubta ay ku dileen macluumaadkii ugu dambeeyay qaraxan ayaan soo qaadan doonaa qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona 4 shuruudood oo cusub oo hortaala farmaajo kadib heshiiskii arinta doorashada iyo in laga noqdo qorshihii muddo kororsiga maxaa kamid ah 4taasi shuruudood xogo ku saabsan 5 qodob oo laga sugay farmaajo inuu soo bandhigo xalay uu ka baaqsaday kadib khudbadiisii xalay uu jeediyay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad xogo la yaab leh soo bandhigay oo ku saabsan khudbadii farmaajo ee xalay waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa ciidamadii diidlaan muddo kordhinta oo dhufeysyo hor leh ka sameysanaya waqooyiga magaalada Muqdisho ciidamo badan oo soo gaaray ra'iisul wasaare Roble Baaq ayuu u diray dadkii ka barakacay guryahooda inay ku soo noqdaan qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe inoo dhig gambalelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino soo dhawaada mar kale saaxiibayaal aan ku bilaabay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa markan u muuqata mid ay ka nabadgelayso dhaqdhaqaaqyadii military laakiin al-shabaab ayaa la soo warinayay in qaraxyo ismiidaamin ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho iyadoo sii kordhayeen qasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaaminta ay ka dhacay magaalada Muqdisho faahfaahin dheeraad ayaa laga helay qasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ururnimadii hore ee Saake ka dhacay agaarka X control ee magaalada Muqdisho qaraxaas ayaa la soo sheegay inuu ahaa mid ismiidaamin ah oo al-shabaab ay geysteen inkastoo hay'adaha ammaanka ee dawladdu wali faahfaahin buuxa aysan ka bixin ayaa haddana wuxuu noqonayaa qaraxii ugu horeeyay al-shabaab ee geestaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo magaalada Muqdisho si dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay ama halkii usbuucii ugu dambeeyay ee xaaladeeda mid aad u kacsan oo ciidamo badan oo is hor fadhiyeen qaraxan ayaana ahaa mid ismiidaamin ah oo la sheegay in al-shabaab ay ku weerareen xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku yaala meel u dhow X control wararkii ugu dambeeyay qasaaraha qaraxan ka dhacay X control afgoy gaar ahaan xarunta taliska ciidanka asluubta ee kilomitir 7 ayaa waxaa la soo sheegay in qasaaruhu sii kordhayo qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa ayaa lagu dhuftay albaabka hore ee taliska ciidanka asluubta ee X control afgoy waxaana qaraxani dhaliyay qasaaro burbur xoogan oo dhismaha soo gaaray iyo askar badan ciidanka asluubta ay waxyeelay ka soo gaartay waxa uu qaraxa waxyeelada ugu badan u gaarsiiyay qaybka dad la socday mooto bajaaj oo waqtigii qaraxa dhacay la kulmay kuwaas oo laamiga xiligaas maray waxaana wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen ilaa 3 qof oo shacab ah oo xiligaasi saaraa mooto waxaana gaariga lagu dhuftay darbiga hore ee xarunta ciidanka asluubta waxaana ahaa qof isoo miidaamiyay oo gaariga waday oo halkaasi ku dhuftay faahfaahin dheeraad ah lagama helin ilaa hadda qasaaraha rasmiga ee soo gaaray ciidanka asluubta waxaase wararku ay sheegayaan in wadooyinka soo gala aaga xiradaasi ciidanka asluubta la xiray si loo hubiyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale ammaanka iyo qasaaraha afayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya gaashaale sare Cabdiqani Maxamed Qalaf ayaa sheegay inuu jiro qasaaro xoogan balse ay soo gudbin doonaan qasaaraha wararkii ugu dambeeyay sheegaya in ugu yaraan 5 qof ay ku dhinteen sidoo kalena ilaa 20 qof ay ku dhaawacmeen waxoogaa hordhaca la helayo laakiin ila madax banaanaya xaqiijinaya in ku dhow ilaa 15 qof ay dhimashadu gaarayso oo u badan ciidanka asluubta oo ay iyo waliba askartooda waxyeello soo gaartay iyo dad xiligaas wadada marayay gaar ahaan dad saarnaa mooto bajaaj Muqdisho ayaa xaaladeeda u muuqata maanta mid xogaa ka nabadgelaysa ama ka deganaysa saantii dhanka militariga laakiin al-shabaab ayaa durba bilaabay qaraxyadii lagu yiqiinay gaadiidka oo ilaa iyo inta lagu guda jiray bisha barakeysan Ramadaan uu noqonay koodii ugu horeeyay Muqdisho ay geystaan
dhinaca kalena ciidamadii diidanaa muddo kororsiga farmaajo ayaa lasoo warinayay in xaafadaha dhaca waqooyiga magaalada muqdisho ay aagag cusub oo horle ay ka sameysteen. wararka aan ka helin waqooyiga magaalada muqdisho ayaa sheegay in ciidamada militariga ay diidan muddo kororsigii madaxweyne farmaajo ay xalay isku ballaariyeen xaafado cusub. ciidamada ayaa xalay gaaray isgoosyada Fagax iyo weliba xaafada Jungle CC dhammaanba xaafadahaas oo ah kuwa ka tirsan degmada Yaaqshiid waxaana halkaas ay ka sameysteen dhufaysyo ciidamada ayaana sidoo kale kuwa aada waqooyiga magaalada muqdisho la sheegay in jidgooyin waaweyn iyo weliba caaro ay wadooyinka ku xireen. dhaqdhaqaaqan ciidan ee xalay laga dareemay degmooyinka waqooyiga caasimadda ayaa wuxuu ku soo aadayay xilli isbedel weyn uu ku yimid siyaasadda Soomaaliya oo laga naqday muddo kororsigii. qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa janaalkeena u sheegay inay sii joogi doonaan muqdisho ilaa inta farmaajo uu ka dhabeyn doono kalaabashadiisa muddo kororsiga maadaama tuhub badan laga qabo fadhiga baarlamaanka. sidoo kale waxay sheegay inaysan ku qanci karin in xal laga gaaray madaxweyne farmaajona uu hogaamsami doono doorasho amnigan uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble markaas wixii ka dambeeyay ayay sheegeen inay ku qanci doonaan. ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa shalay ciidamada ammaanka faray inay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii hore ay ka yimaadeen balse taa beddelkeeda waa ay diideen ciidamadu waxayna si cad u sheegeen in marka hore la xaqiijiyo hadafkooda oo la badbaadiyo dalka muddo kororsiina aan la aadin. xaaladda cakiran ee dalka ayaa mar qura isbedeshay kadib markii maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ay si cad u diideen muddo kororsiga farmaajo uu sameeyay rabay. madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday farmaajo ayaa isla markiiba soo jeediyay in dib loogu laabto wada hadallada iyo hirgelinta heshiiskii September. ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa mowqifkiisa ku taageeray labada maamul goboleed kuwaas oo ina diiday muddo kororsiga. Mr. Roble ayaa la sheegay in si weyn u taageeray in dalka aysan xamili karin waqtiga muddo kororsi. muqdisho ayaa tan ilaa xalay waxay mid degan markii ay soo baxeen wararkan. dhinaca kalena ra-iisul wasaare Roble ayaa war farxad leh u diray dadka caasimadda oo ugu baaqay dadkii barakacay in guryahooda ay ku soo noqdaan. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay qalalaasii maalmihii ugu dambeeyay muqdisho ka dhacay inay ku soo laabtaan guryahooda. waxa uu ra-iisul wasaaruhu faray ciidamada ammaanka inay shacabka u fududeeyaan in guryahooda ay ku soo noqdaan oo ay qayb ka noqon qaswadayaasha caasimadda. afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay Roble ay ka go'an tahay in shacabkeena ay helaan nabad iyo xasilooni dhammaanba dhinacyada oo dhan ayuu ugu baaqay inay xoojiyaan nabadda oo ay ka fogaadaan wax walba oo cabsi gelina ama cabsi u keeni karta. hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadayay xilli 24 saac ugu dambeysay oo isbedel weyn uu ka dhacay dhanka siyaasadda kadib markii Galmudug iyo Hirshabelle iyo Roble ay ka noqdeen taageerada muddo kororsigooda. ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay inuu ka shaqeyn doono xukuumaddiisa sida ay u qaban lahayd doorasho heshiis lagu yahay. qaybaha dambe wararkeena soo gaarnay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa 5 ujeedo ka soo saaray ama 5 qodob khudbadii xalay ee farmaajo. xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid xubnaha golaha shacabka garan mucaaradka ayaa ka falceliyay khudbadii xalay ujeediyay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday asagoo ku soo koobay ilaa 6 qodob. Mahad Salaad ayaa shaaca ka qaaday madaxweynuhu uusan khudbadiisa ku soo hadal qaadin dhibaatadii ka taagneed Muqdisho qalalaasii siyaasadeed iyo dagaaladii dhacay. waxa uu sidoo kale uu xusay in ujeedkiisu yahay in uu dhaho siyaasadda waqtigeeda ayaa la joogaa waana ka heshiin karnaa. Mahad Salaad ayaa sidoo kale ku baaqay xubnaha mucaaradka inay heegan ku sii jiraan inta lagu hubinayo in dalka uu aadi doorasho. waxa uu yiri kow ismoogeysiiska iyo lameereysiga farmaajo khudbadiisa xalay waxay ahayd mid inta badan wali shaki badan ka jiro oo doonaya qalalaasa siyaasadeed in dalku ku sii jiro asagoo soo qaatay tusaalooyin. waxa uu yiri kow ma uusan soo hadal qaadan dariiqii xaaraanta ahaa ee muddo kororsiga ee sababay rabshadaha 12 Abriil markii baarlamaanka ugu dareen. 2 kama uusan garaabin mana ka tacsiyeen shacabka dhiigooda la daadiyay iyo kuwa guryahooda ka barakacay ayada lagu gudu jiro bil barakeysan ee Ramadaan. 3 wuxuu iska inatiray fidnadii uu ka dhex abuuray ciidamada qalabka sida asagoo oo kala qaybiyay ciidamada kuwa u dhow iyo kuwa dheerba ma jiraan askar maanta aaminaysa farmaajo askarta wuxuu ka dhigay kuwa kala qaybsanayo Mahad Salaad.
4 sidoo kale ma uusan sheegin sida xalka loogu heli karo ismarwaaga siyaasadeed ee maanta ka jira caasimadda mana ku baaqin wadatashi iyo dib u heshiisiin siyaasadeed in la qabto 5 isku soo wada duub ujeedka farmaajo waxa uu ahaa inuu dhaho siyaasadda waqtigeeda ayaa la joogaa waan u diyaar garoobnay inaan ka shaqeyno anagoo eegayna cadaadiska caalamiga ah ee dalkana uu saaran ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in hoggaanka ciidamadu ay sii joogaan militariga ilaa inta laga hubinayo in dalka uu aado doorasho maadaama kalsooni buuxa aan lagu qabi karin hogaamiyaha waqtigu ka dhamaaday ee farmaajo ayaa hadda wajahaya cadaadiskii ugu weynaa marka loo eego dhinacyo kala duwan oo ay kaga imaanayeen baaqyo caalami ah waagaaga warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii waa nageynta